عيد وناكسن عيد وناكسن waxaan rajeynayaa in si fiican loo maqlayo oo muqdisho iyo nawaaxigeeda ilaa iyo baydhabo banaankeeda codku waa idin soo wada gaaraya xogaha waxaa laga yaabaa inaan xabeeb yaro igu jirto dadku ay maalin dhow markaan hadlayay iyo maanta inay laba kala tahay malaha raashikii baa codka ha iyo qawowga batata waaya waxaan idin hayaa fanaanad weyn ilaah baa weyn fanaanad weyn oo reer London oo caana Soomaalida dhexdeeda heeseeda aad loo wada jecel yahay kaale horta waa fanaanada noo wada waatee waxaan wadaa warka isma saarnee fanaanayaasha afkay wada wadaagay fanaanka wada maanta way filinayna dadkaani oo malayaan inay magaalada joogto ma sha Allah iska fiir wixii fool bilaayo waxa wadnaa nimco dareen يا سلام نعم أنا مقليسان ومالنا وايد مقليا عفتي عيد مبارك ومانتي واحد لي عيد مبارك لما أنت كيجا سوماليات وما مسلمين كل واحد لي عيد مبارك ما شاء الله ما شاء الله عيد مبارك عيد مبارك نمعة وما سنتهي ما شاء الله وحن كاله هذلنا إذا عدى كسر دو ما أنت آدي نوتها شرف وين نوتها وحين نوتها فنانين قرن كي سومالي وين نمع درين يا waxaan ku leenahay hal iyo labo magaalada Muqdisho ayaa joogta dadkuna kuma ogo maxaa suurta galiyay bal iga dabagayba nimcay horta marka hore baay'ee salaamaya aad iyo aad ku salaamaya waan joogaa Muqdisho waa markii ugu horeysay sharaf weyn bayna ii tahay inaan adiga maanta sicina wadan aftigeedin la hadlo shacabkeygana xaggan aan ka yiraahdo haddii la yiraahdo inuu ka yiraahdo aan ka wada salaamo marka waxaa suurtageliyay horta waxaa iskale maanta koowaad iyo talabaad horta ilaahay waan ku mahadinayaa inaan maanta soo gaadhay caasimadeennii Muqdisho caday marka aad baan kale ugu xiisa qabay waa dareemi ka dhaawo maleynayaa qof aan weligiis imaanin caasimada markuu imaado marka kale sharaf weyn bay tahay inaan la hadlo maanta aad iyo aad u maasan tahay nimco halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacada maanta waxaan la hadlaynaa waa fanaanadeena qaaliga ahayd nimco dareen maanta faano la fariiqo qadna warka nimco maxaa dareemaysaa magaalada Muqdisho maadaama aad timid hal iyo jawigana ka waran wala waxaan dareemayaa farxad badan jawi qurux badan dad fiican xariis iyo nolol korkooda ha ahaato day kale ugu maleynayaan London ku laabanayo ana saan u soo galay way qaadka soo guuray saan aan ku soo guuray ay nimco ka waran Muqdisho intaadan imaan fikirkii aad ka haysatay iyo maanta nimco dareen oo xamarna la joogta farqiga u dhaxeeya labada nimco dareen ka waran laba faqri weyn oo dhaxeeyo horta koowaad waxa waaye intii horeenan imaanin dadka markaa wareysteen ku yiraahdo hay Muqdisho igu warama waxay iga sheekeyn jireen cabsi iyo fogaansho inaan sii fogaado oo cabsado laakiin markaan indhaha ku arkeen imiday anigii baa dadkii oo dhan wacaayo dhahay soo baxay soo guuray kaalay imaad maaya soo guuray taaganahan ها جوروي مرة سال لكن أنا نجتك المجعدين إن شاء الله هدول هيرادو نمع ذلك هذا كسر دوا مقدسة وعلاشي هويا هل كان نجد السنة وإذا عدى مانتا وحربا نمعه وحربا نمعوي أرد ومغلس الصماح وحربا أنا كل شيء وحد تريدتكي وحنلاها سوق جورة أردتن حقها ونوقر صونيدو دتكيني نجود ما ندوني أبد نكشفته دتكيني نقصو قان ما يعرف كل يتكلم مكان وحياة بدن أولي تيجي تري إنه يبين أهاين مكان أركي فرح حدي وحن يلون تذكير دن كذا مدهن فصحوا إمادة مدهن وان جوري سو جورا يعني مرو يعني نمع محيطها مقالة مقدشو وحا لقاك شيء جري هل إيه الله والبلنوغ سودوي adigoo si sharaxayo iyo maanta waxaad ka dareentay magaalada Muqdisho aad ka aragtay farxadda reereynta kalkacalka isdhex jeclaysiga dad Soomaaliyeed oo isku uur ah kala qaybsaneen hal canjeer la isla wada cunaayo bal Muqdisho maxay waxa lagaaga sheegay ani waxa laga sheegay jiro horta waxyaabaha ugu waaweyn waxa kamid ahaa nabadgelyo dadka maxaa la yiraahdaa meel aan
laakiin aad baan u xumay intaasoo sano inay idaaftay aan iman alxamdulilah maanta qorneyd ma imaado nabadgelyana meel ka nabadgelyo fiican ilaa hadda uma jeedo waayahay waxaan rabaa nimco dalkii doorashuu galayaa oo madaxweyneha la dooranayaa waxaan rabaa inaa igu raacdo musharaxa noo soo qabanaya ma igu raacaysaa haye ku soco nimco maadaama aan ka dhex galay walaale qofka kula hadlaya waa amar nakata amar xaaji macaalin jilaayadii maasha allah nimco waxaa la yidhi far laysku haya layskuma faaniyo magaalada muqdisho waa aragtay waxaa ka socoto doorasho waxaa ka socoto kala shaandheynti xilligii oo magaalada gu adkeeda imaaday waxaana ku leenahay maasha allah dhibna ma qabna waan wada joognaa maxaa noo doori lahayd madaxweynaha maanta isdhihi lahayd alla leeyahay hala doorto oo no iyada ku wareejinaa miya iyada noo doorto marka yaa isleedahay marka madaxweyne hee dalkan samata bixin kara madaxweyne musharaxiintu waa badan yihiin nimcoy dad badan ayaa israxay dumar waa ku jiraan yaa isleedahay dalkan wuu samata bixin karaa hadda muqdisho intaad joogtay intaad soo socotay dad badan oo musharaxiina kulley waad aragtay qaarkood waa kula soo xiriireen saan filaayo ama horaa u taqaana ama waa maqashay yaa isleedahay dalkan wuu samata bixin karaa oo noo xul lahayd nimco miya maqashaa hallo nimco hallo waxaan waxaa xili lahaa oo isleexinaya ama kuma hay maqashaa yaa noo xuli lahayd marka madaxweyne musharax yaad noo xuli lahayd waa ku maqlayaa nimco waa ku maqlayaa may maqashaa si fiican kole ano nimco ahaan nimco ahaan naga raali haa maxaa dadka joogta u sheegi lahaa oo dhihi lahaa uusan dadkeena nimco waxaan u malaynayaa qadka kalean kaa soo wacaya xoogaha qadka dad badan ayaa telefoonka soo gelgelayo oo naga raali ahaada qadka waxaa noogu jirtay halkaana halkaan naga dhagaysanaysana waa idaacadda maanta barnaamijkana waa barnaamijka iida sidee baad u aragtaa fikradaada iyo maanta raadiyo maanta lama kala laha maanta waxaa leh bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay galab wanaagsan haatana waxaa noo dhaxdhaxaadinaya insha Allah inta nimco nooga imaanayso farsamo yaqaankeena farada laakiin misleedahay waa markii ugu horeysay nimco dareen ay idaacad muqdisho ka hadasho hadalku wuxuu noo joogay yaa noo xuli lahayd oo madaxweyne dalka noqon lahaa nimco marka qadka kale aan ka waceena waxaan rajeynayaa inay maqli doonto insha Allah waana maqlaysaa soo maaha marka waxay qadka yara xumaa waxay noo joogtay idaacadda maanta aan kala hadlaynaa ku soo dhawow mar labaad waxay noo joogtay markii hore annaga inaan ku xulnaa rabnay laakiin walaasha waxay tiri nimca iyadaan ku xushmaynaynaa oo ha noo xusho maadaama ay fanaano tahay yaa madaxweyne u dooran lahayn dalkan ku soco nimco qofka laba ma jira dee taas dal kusii faahfaahin badan buu ma baahnaba madaxka miskiin maaha madaxweynaha boqoran ee dhaarta keliya u harsan tahay Cabdi Cali Gees maasha Allah nimco Cabdi Cali Gees magaalada markaan soo galay ayaan dareemay aniga asanta maalintii aad sidaan markaan soo galay iyo maalintii la magacaabaybo roobkii bilaabmay ilaa hadda nimcadii ilaahay way socotaa ilaa waa barwaaqay maasha Allah nimco soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeer meeshaadi waaye idaacadda maanta nimco waxaan ku leenahay ma show u maaday masaxoogaa baya su-aashaas ha noo dambeyso waxaan jeclaan lahaa nimco dareen heeseedaa la jecel yahay heese badan ay qaaday kulley muqdisho heese waa ku qaadi doontaa intay nala joogto weliba hadduu aan la yidhaahdo waxaan samayn doonaa barnaamij dhegeystayaasha aan u furi doono oo stuudiyaha iyadoo nala fadhida dadka reer muqdisho ay toos su-aalo dadka xiisaha gaarka u qabo in aada looga jecel yahay ogaa magaalada muqdisho nimco waxaa lagaa dhegaysanayaa
dhammaan degmooyinka gobolka banaadir ilaa iyo baydhabo banaankeeda waana idaacadda raadiyo maanta maasha allah ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd dadkana dhegeysanaya muxuu ahaa madaxweynaha waad noo xushay oo waxaad tiri Cabdu Cali Geys ayaan wadanaa ayaa tiri asaan muxuu ahaa u aragnaa in uu dalkan samata bixin karo jawiga magaaladana waa ka dareemayaa jawiga magaaladana waa ka dareemaysaa ma isleedahay marka adoo fursadda shacabka taageerada kuwa ka faa'iideysanayo nin walba xildhibaan ayaa ilaa waxa waa beelbeel nin walba oo xildhibaankiisa inuu ku bushgareeyo codka inuu siiyo Cabdu Cali Geys ma isleedahay waa loo baahan yahay maya mayslihi way ku qasban yihiin haye saantaanta wadanka nimcadii ilaahay oo bilaabmatay intii maxaa la yidhaahdaa unan ismagacaabin madaxweynaha boqoran ka hor magaalada aad bay kuleel oo ahayd laakiin maalintii isbedel doonka ay dhacday roobkii adduunka bilaabmay marka dhammaan shacabkayga oo dhan waxaan leeyahay waan idin joogaa waan idin jeclahay markii ugu horeysay muqdisho imaado dee sida sharafta len anigu madaxweynahayga boqoran u doortay idinkuna igula doorta shacabka qof kasta oo xildhibaanka oo isagu matelana dee kule shacabka laga dareemayaa because ani hadda soo far intaan arkay dhammaan dadka waxay moodaa inay qalbiga ku dhex jiraan waxaa jirta heesaad u qaaday musharax madaxweyne Cabdu Cali Geys hees kaliyaati maaha waa heesayaal hal wax yar miraha wax yar ma naga maqashin kartaa hal iyo labo noogu tur hal uun may kuwaas surprise weeyaan laakiin waxaan idin leeyahay heesay kalaan mid idinku tuuraya laakiin kuwan surprise weeyaan markaan live-ka raadiyaha usoo fadhiistay shacabka aad hal heesoo heesaaga marka heesaha nimco ay jeceshahay nimco dareen heesaha ay qaado heesta aad ugu jeceshahay oo aad isleedahay noo xul lahayd codkii dareenka lahaa rabnaa oo siibadyahaaba jirkayga ku baahay jacayl basanbaasa muqdisho igu beertay hadday bogan weyday bulshooy kala maandee caadi ma ahan dadweynaha waa dhegeysiin doonaa iyadoo muusigeedii wadata nimco aada u mahadsantahay nimco dareen soo dhawow waan ku leenahay maasha Allah halkan